waan saaxiibyal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya villa Soomaaliya oo dhulka ku jiiday mucaaradka kadib codad badan ay ka heleen doorashadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho 4 xildhibaan oo lagu doortay Muqdisho dhammaan gacanta u galay nabad iyo nolol farmaajo oo dhibco waaweyn koor kacaya doorashooyinka xildhibaanada ee haatan ka qabsoomay Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkii oo qoys ka muujinaya doorashada dalkan Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka iyo qilaaca fuuli ka taagan hannaanka doorasho ee Soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna balse marka hore saaxiibyaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka bilaawnay nabadii nolol ayaa dhulka ku jiday mucaaradka xilli dhibco fara badan ee koor ka ceysay doorashooyinka ilaa iyo hadda ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday doorasho kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland. 4 kursi oo kamid ah ayaana maanta lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. 4 kursi ee doorashadu ka dhacday Muqdisho waxaa hoggaanka u haya nabadii nolol, taasi oo mar kale muujinaysa in farmaajo weli hoggaanka u hayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 4 xubnood ee la doortay ayaa mid kasta si gaar ah ugu dhow farmaajo sida xogaha dhanka wararka uu helay muujinayaan. Doorashada Soomaaliya waxaa hareeyay muran iyo khilaaf weyn, inkastoo hadda farmaajo uu yahay ninka dhibcaha guusha ka horkacaya, iyadoo mucaaradkii Soomaaliyana quusay kasii muujinayaan doorashooyin guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa aaminsan haddii doorashada sanadku socoto maxamed cabdulla ay farmaajo si fudud uu ku soo laaban karo, waana sababaha ugu waaweyn ee cabsida ay ugu muujinayaan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo markastana ku baaqaya in la hakiyo doorashooyinka dalka maadaama villa Soomaaliya doorashada Soomaaliya ay ku wado boob sida dhowr mar ay sheegeen xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Doorashada maanta ka dhacday Muqdishona mar kale waxa ay muujisay shakiga iyo walaaca weyn ee mucaaradka ka qabaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Bal markan aan dib u eegno, ilaa iyo 3 kursi oo ka mid ah kuraasta maanta lagu doortay Muqdisho oo gacanta u galay farmaajo iyo xisbigiisa nabadii nolol, kursiga ugu horeeya waxaa maanta ku soo baxay in la yiraahdo Jaamac Maxamed Askar oo mar kale kursigaas ku guuleystay xilli 4 sano ee lasoo dhaafay isagoo ugu fadhiyey. waxaa xarunta dugsiga tababarka jeneraalka ahi ee magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi, iyadoo kursigii ugu horreeyay maanta loo doortay Jaamac Maxamed Askar oo 4 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas kana tirsanaa golihii shacabka waqtigoodu dhammaaday. Mar kalena ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay hoob 254 kadib markii uu tanaasulay Aadan Axmed Nuur Heybe oo la tami lahaa. 3 kamid ah waxaa iska nabadii nolol sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, waxaana dooranaysa kuraasaasi 101 xubnood oo ah hergeda beelaha sida xogaha la helay ay muujinayaan. Kursiga 2aad waxaa ku soo baxay nin la yiraahdo Guuleed. waxaa xarunta dugsiga tababarka ee kaahiye Muqdisho ka dhacday maanta doorashada gobolada waqooyi, iyadoo la doortay xildhibaankii 2aad isla maanta kursiga hoob 255 oo ku fadhiyay Axmed Maxamed Nuur. waa Axmed Maxamed Maxamuud ayaa waxaa ku tamay Guuleed Biixi Cabdi iyo Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdullaahi Biixi Xuseen, waxaana kursiga ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi oo la aaminsan yahay inuu ka socdo dhanka villa Soomaaliya, gaar ahaan garabka Mahdi Guuleed. Guuleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka 2 musharax la tamaysay ay kala heleen Axmed Maxamed Maxamuud oo kursigan hore u fadhiyay wuxuu helay 22 cod, iyo Cabdullaahi Biixi Xuseen oo helay isaguna 12 cod, taasoo ka dhigan in doorasho si weyn loogu hardeeyay maanta ka dhacday iskuulka booliisiga ee magaalada Muqdisho hool ku dhex yaalla, iyadoo doorashadana ilaa iyo hadda hor kacayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 3 kursi oo ka mid ahna maanta 4 kursi ee la doortay gacanta ayuu ku dhigay. mar kale waxaa dib loo doortay Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo hore u soo noqotay ra-iisul wasaare ku xigeenkii dalkan Soomaaliya.
doorashada ka dhacday iskool Bulusia ayaa maanta ahayd mid xamaasad gaar ah wadatay xarunta dugsiga tobarka jeneraalka Hiena. Waxaa soo buuxdhaafiyay ergada doorneysa kuraas 4 ahayd odayaasha dhaqanka gudiga doorashooyinka ee labada heer. Waxaa la doortay kursiga hobol 262 oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay ay ku fadhiday, mar kalena maanta loo doortay Fawzi Isbaxa Jaadan, waxaana ay ka guuleystay kadib markii ay dadka ka hartay Caasha Aadana Yuusuf oo la tartami lahayd malxiisna waa Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan. Kursiga u dambeeya doorashada maanta ayaa lagu gudagalay, waxaana uu yahay 209 oo ugu fadhiyo xildhibaan Cabdullaahi Cismaan Ducaale, isla isaga ayaana 39 inuu ku soo bixi doono. Marka la fiiriyo Fawziya, Biixi iyo sidoo kale Guleedba waxay ka dhigan tahay in mar kale nabadii nool gacanta ay ku dhigeen xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka, iyadoo ahaa Cabdullaahi Farmaajo weli horkacaya doorashooyinka dalka Soomaaliya, isla markaana mucaaradkii Soomaaliya ay quus ka muujinayaan hannaanka doorasho ee dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kale meel ka dhac weyn ku noqonaysa mucaaradka Soomaaliya, iyagoo haddana ka cabsi qaba in haddii doorashada sidan ay ku socoto gabi ahaanba laga takhalus doono mucaaradka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale ugu soo laaban karo kursiga Billa Soomaaliya sida xogaha la helay ay muujinayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadda qaabka ay ku socdaan waa tallaabo guul u keeni karta Farmaajo iyo kooxdiisa nabadiino, isla markaana waxay mar kale quus ku rideysaa mucaaradka Soomaaliya iyo in doorashadii dalka ay isaga haraan nabadiino. Hadda waa ay horkacayaan doorashooyinka, Farmaajana markale dhulka ayuu ku jiiday dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah, isla markaana hadda waxay mar kale muuqanaysaa in kuraasta la rabay gacanta lagu dhigay doorashadana sideeda ay ku sii soconayso. Mucaaradka Soomaaliya ayaa quus weyn ka muujinaya doorashooyinka, iyagoo markana taageeray tallaabo uu qaaday Ra’iisul Roble oo shaqada looga eriyey ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee tallaabooyinkaasi ma aha mid lagu horsaayi karo dib u doorashada Farmaajo sida ay qabaan dadka doorasho ama falanqeeya arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Kadib markii Roble uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ka saaray 7 xubnood oo guddiga guddoomiyahooda uu ku jiro, ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale uu bixiyay amar in laga saaro hoteelka dhisay dowladda oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Hoteelkaas oo lagu magacaabo Shabeel oo xarun u ahaa guddiga, waxaa la sheegay inuu tagay wasiirka amniga dowladda federaalka Cabdullaahi Maxamed Nuur, isagoo xubnihii laga saaray guddiga u qabtay saacado kooban inay uga guuraan hoteelka. Amarka in xubnahaas laga saaro hoteelka, waxaa la sheegay inuu bixiyay Ra’iisul Waxaamaha Xuseen Roble korintiisa aadin bay dhabo oo isagu gaaray go'aankii guddiga xalinta khilaafaadka laga saaray 7 xubnood. Xubnaha laga saaray guddiga ayaa qodob ka mid ah saxaafadda ay ku diideen inay aqbalaan go'aankaasi, waxa ay ku cambaareeyeen hannaankii uu la dhaqmay wasiirka Cabdullaahi Maxamed Nuur, sida ay sheegeen u geysay handadaad una qabtay 2 saac in ay uga guuraan hoteelka Muqdisho ay ka degan yihiin. 7 xubnood ee shaqada laga eriyay waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud, oo shir jiraayid oo uu qabtay ku sheegay in gudashada shaqadooda kala kulmayaan culaysyo siyaasadeed, isagoo golaha wadashiga qaranka iyo midooda musharaxiinta si isku mid ah uga dalbaday in lagu kalsoonaado qaabka ay u gudanayaan hawshooda, isagoo ku dooday inay heesaan madax bannaani buuxda oo garab gaar ah haysan daacad u ahayn. Balse doorashada Soomaaliya dhan ayay u badan tahay Farmaajo markana uu soo laabanayaa sida ay qabaan falanqeeyaasha heerka caalami iyo kuwa gobolka oo doorashooyinkii xaaladda Soomaaliya shaku haya. Guud ahaan dhowr yaal waa nageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.